beesha caalamka ayaa dhaleecaysay falaagada dalka Mali waxayna ku baaqeen si degdeg ah loo sii daayo madaxweynaha xukunka laga tuuray Ibrahim Bakar Keita oo arbacadiis cadsilay askarta falaagada ayaa xidhay madaxweynihii hore wadanka Mali taasoo qaranka Mali ku keentay dhibaato horle iyadoo dagaal kula jirtay markii horeba jihadiyiinta Muuse Faki Maxamed gudoomiyaha gudiga midowga Afrika ayaa si degdeg ah u dhaleeceeyay isku day kasto lagu doonayay isbeddelka dastuuriga isticmaalka rabshadaha isagoo ku baaqeen la ixtiraamo xarumaha dawladda si xarumaha dawladda wadanka Mali madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa dhaleeceeyay isbeddelka dastuuriga ka socda wadanka Mali ee aan waafaqsanayn shareecada ururka dhaqaalaha wadamada galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqay talaabooyin degdeg ah oo ay ku jiraan xiritaanka xuduudaha iyo sidoo kale joojinta dhammaan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa lacagaha warmurtiyeed ka soo baxay wadanka Mali ayaa lagu joojiyay dhammaan xafiisyada xukuumadda iyo sidoo kale ururka ECOWAS ilaa la soo celiyo amarkii dastuuriga ah waxa uu ballan qaaday in cunaqabateyn la saari doono mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaashooda xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu si buuxda u taageeray midowga Afrika iyo sidoo kale ururka ECOWAS oo si gaar ah wada hadal la yeesho kaasoo laga wada hadlayo xasiloonida iyo sidoo kale noolaanshaha wadanka Mali shirka dhinaca fiidiyowga ee ECOWAS ayaa ku saabsan xaaladda wadanka Mali ayaa lagu qaban doonaa maanta oo Khamiisa iyadoo la doortay madaxweynaha wadanka Nigeria Isaafu wadanka Mareykanka ayaa sidoo kale dhaleeceeyay afgamiga militariga ka dhacay wadanka Mali waxa uu ku baaqay in la sii daayo madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la xidhay midowga Yurub ayaa dhaka kala sheegay in dagaalka dhana jihadiyiinta iyo sidoo kale amniga wadanka Mali uu na sahlay in dhacdo mar labaad mudnaani Cabdiraxmaan Isaaq wararka telefishinka Star Hargeysa.